wadaadiyo waralaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa gelinka dambe cadeeda kulan iyo soo dhaweynta iyo goolnimada aan ugu soo dhegeysteen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa jazaakumullaah khayr odayaashii iyo madaxdii degmadu codsiyadii ay soo jeediyeen waa saddex waa biyo waa caafimaad iyo tacliim saddexdaba waa loo baahan yahay hawsha adduunyadu waa tiro sagaalaad oo ma tognowno kolba tallaabaynu qaadaynaa howlaha iyo furintaha culus waa qaadanaynaa biyuhuna waa koy kuwa kale waa labay saddex hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.